السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال حانيني هاي ناقصو دادك داوضو إلا عجب دونان كسيدان وحيك هل يسا باري أهنشاء والدك يقفك دي والدك سوء عاسيكو نغضو لباتدا أو كدحل دونو مركا قصد عضو إرنين شيك دونا إن شاء الله تعالى ونن والدك انتك قدي عشدي أديدي سيدي نبيك أكبر يسا عشاء الآن سيدينا عشدي dhifii ka qabsaday iyo ninka haaskiisa oo baari noqotay oo ka diiday in ay ninka hooyadii cashalaan noqoto idana faa'iido ay ka heshay ayaa runana ni sheegno insha Allah ta'ala qisadaas. Halkan nagu socotaan waa janalka Tadmin Production. Qisada hadda inay soo gaarto waxaan ka codsanaynaa insha Allah ta'ala inaan la wadaagtan asxaabtiina oo laag a saartaan hadda qisadaasna way nacjib geli doontaa insha Allah. Qisada waxay ku bilaabanaysaa nin ayaa haweeney guursaday. Aroos weyn ayaa loo sameeyey, guriga la geeyey, marka xafladii ay dhammaatay habeenkiina la gaaray, aqalgalkii koowaadna uu yahay, ayaa hooyo la joogtay ninka hooyadiis weeyaane. Hooyadii maadaama qofeyn ay tahay way iska hordooday inta cashadii aan la keenin. Markii cashadii la keenay ayuu ninkii yidhi cashada labadina casheeno waa isagii xaaskiisii. Xaaska oo ahayd gabar caaqlad ah oo aad u wanaagsana waxay ku tiri hooyo casho ha la siiyo. Wuxuu ku yidhi hooyo way hurdaaye inagada annagaana casheene. Waxay ku tiri war waa hooyo, hooyo xaqii lama gudi karee, hooyo cashada aan siino. Wuxuu yidhi sii meene annagaa cuneyno. Cashadii feeraha iska saaray, aad uu casheeyey, hooyona habeenkii waxay barisay oo waa u bariyey iyadoo gaajaysan, oo habeenkiina cashadii uu ka qadiyey in arxan daran buu ahaa. Markii subaxii la gaaray waagii u baryey ayay gabadhii aadka u wanaagsaneyd oo caaqladeed waxay ku tiri ifur kula joogi maaye. Waxa uu ku yidhi maxaa kugu dhacay, nolol fiicana ku jirnaa, siyaan iska aan ku joogno, reerka dhaqo, ayuu ku yidhi. Waxay ku tiri lagama yaabo inaan wada joogno, waxay ku tiri lagama yaabo inaan wada joogne ifur, in arxan daran baa tahay. Markii qirqir la kala istaagay oo in furto maahan in wax kale ay diiday gabadhii ayuu iska furay. Ninkii guursatay owlaad ayay dhashay, gabadhii owlaad waxay u noqdeen baariyaal un wanaagsan. 30 sano kadib amin laga joogay xilligaas ayaa haweeneydii ilmaheedii wiilal xoog leh oo wanaagsan ah xajkay u wadeen. Way soo xajinaysaa maasha Allah, dharay u wadaan, cuntay u wadaan, kaal iska arag. Markay meel saxara ah oo bahagooyaha marayaan oo duur cidla ah ayaa waxay arkeen nin basaasan, dhar wasakhaysan oo jajaxan wato, tintii ku baxday, oo nin waalan oo kale ah ayay arkeen. Iyadii way aqoonsatay, waxay ku tiri war haye soo hebel sooma. Wuxuu ku yidhi waa hebele waa tuma. Waxay ku dhahday waa xaaskaagii koowaad ee hore ee habeenkii waali hooyada casho u diidaysay ku dhahaysay ifur, waa iyadii markaas buu aqoonsaday. Waxay ku tiri markaas habeenkii cashada hooyadaad u diiday waxaan kugu nacay waasaan, maxaa yeelay haddaad isla joog lahayn ilmo caasiyaala siyaadoo kale ah ayaan dhari lahaa. Hadda alxamdulilah ilaahay kaa kaafiyo ujeeddaa ninkale ayaan guursaday oo baari ah, ilmo baarel ayaan dhalay, ilmahaygiina waa kuwaana xajka ii wadaan, adigina waa halkan baa joogtaa, owlaad wanaagsan maa dhalin, ama ma haysatid wax fiicanba ku dar yeelaba, halkan duurka cidla sida xoolihii aad iska wareegaysaa. Markaas bay tiri alxamdulilah, haddii qofkii waalidkii caasi ku noqdana saasaanba caasi loogu noqonayaa, kii baar noqdana saasaanba baar loogu noqonayaa. Halkiiba waxay ku siday markay dhar iyo cunto iyo wax awoodi karto ayaa siiday. Sidaa ayay tiri marka hadda iska ilaahda kadibna waa saas. Marka qisadan halkaas ayaan ku soo leenaynaaye, halkaas qisadaas ku dhammaanaysaa. Waxaan ka baranaynaa kama tadiinu tudaan, sidaad u dhaqanto ayaa lagu dhaqmayaa adiguna, kama tafcal tufcal, saad samayso ayaa lagu samaynayaa. Waalidka baara la noqdo qisada ina cajab gelisana haddee laag saara janalkana subscribe saara commentigana hoosna wareebo hal kelmad hooyo ka soo dheh, hooyo waa wax aan la heli karin. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.